qaramada midoobey ayaa sheegtay xayiiraadda ay dowladda hindiya ku soo rogtay gobolka kashmiir ee ay maamusho oo ay ka tahay mid ay ka sii daraynayso xaaladiisa xuquuqu aadamaha ee ka jirta gobolkaasi afhayeen u hadlay qaramada midoobay ayaa carabka ku dhuftay xayiraadaha ay ka mid yihiin isgaadhsiinta laga joojiyey iyo weliba siyaasiyiinta gobolkaasi oo matelaha gobolkaasi oo siyaasadda laga mamnuucay gobolka kashmiir ayaa xaaladdiisu ka kacsan tahay laga soo bilaabo axadda almo ka hor ayaa dowladda hindiya ku dhawaaqday in ay ka noqotay maqaamkii gaarka ahaa ee jumo iyo weliba kashmiir uu sinayay qodobka saddex boqol iyo toddobaatan ee dastuurka dalkaasi waxaana tallaabadaasi si aad ah uga soo horjeistay shacab badan gobolka kashmiir ayaa wada sheegtay dalka bakistan iyo weliba hindiya iyadoo gobolkaasi ay xiisadi ka taagan tahay muddo toddobaatan sano ah